qodobka falanqaynta wararka telefishinka saabca waxaynu ku soo qaadan doonaa hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd, kaasoo eedeymo kala duwan ugu jeediyay shirkadda dekedaha maamusha DP World, isagoo ku eedeeyay shirkaddaasi inay ka tallaabsatay sharcigii Soomaaliya, sidoo kalena ay tallaabo ka qaadayaan. Haddaba studio telefishinka saab waxaa marti noogu ah Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliland arrimaha siyaasaddana aad uga warhaya. Soo dhowo mudane marka hore. Aada baan u dhowahay, waana ku mahadsantiin inay igu martigelisayn Saab TV. Waana dhowahay. Waaye, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay tallaabada ay Soomaaliya ka qaadi karto shirkadda DP World maxay noqonaysaa? Actually, tallaabada Soomaaliya ay qaadi karto marka la eego mawduucan iminka hadda ay ka dhawaajiyeen, inta aynaan gelin, waxaynu eegi karnaa hortu sida ay u yaalaan maanta ay maamulka ka jira Muqdisho. Xaalad adag bay ku jiraan. Doorasho ay ahayd inay qabtaan oo hal qof iyo hal cod ah ayay diyaarin kari waayeen. Golihii baarlamaanka ayaa maxay ahaytay kacdoonka iyo buuqa uu ku sameeyey ay fadeexadoodii meel la istaagi kari waayeen oo ku kaliftay inay dad maxay ahaytay ay soo abaabulaan si ay u muujiyaan in meesha laga ogol yahay. Sidoo kalena mushkiladda labaad heshay waxa weeye oo ku kicisay xaalad aanay ka dabaalan karin maxaytay meeqaamka Muqdisho ay siiyeen dowladda federaalka. Marka tallaabada ay qaadi karaan marka la eegayo xaaladda noocaasa ay ku jiraan ma aha tallaabo saxa ama maba noqon kartaba wax tallaabaho ay shirkadaas ka qaadi karaan. Waxay noo muujinayaa in aanay tallaabo qaadi karin ama aanay ahayn wax tallaabo ay ka qaadi karaan laba arrimood baa inoo muujinaya oo waaweyn ayaa inoo muujinaya. Midda koowaad waxa weeye, hore baarlamaanku wuxuu uga soo saaray maxaytay qaanuun ayuu ka soo saaray uu ku diidan yahay in DP World heshiiska ay la gashay Somaliland uu ku diidan yahay. Qaanuunkaas lagu kansalay dee ma suurto gelin, waxna kama qaban. Intaasoo sanadoodna DP World way kasii shaqaynaysay, waana la macaamilaysay maxaytay dowladda Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland. Qodobka labaad isaguna muhiimka waxa weeyaan, Puntland oo iyada lafteeda ay ka howlgalaan iskuma san bannaana xukuumadda nabad iyo nolol, sidaas awoodeed iyaga lafteedana xataa tallaabo rasmi oo ay ka qaban karaan ma jirto. Waxaana iyadan muujinaysa itaaldarrada iyo tabardarrada ka haysata waxa weeye manaahijtii iyo waxbarashadii Puntland ka jirtay wixii ka qabsaday ayaynu sawiri karnaa. Marka waxaynu odhan karnaa, ma odhan karno tallaabo macno leh ayay ka qaadi karaan DP World iyo meelaha ay heshiiska kula jirtaba. Waay, dhowaanaha waxaa la filayay inay furmaan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Arrintani caqabad ma ku noqon karta? Arrintan hortu xaqiiqatan marka la eego DP World ee maanta Cawd uu soo bandhigay ama uu soo jeediyey, waxa keliya ee ay u adeegsanayaan waxa weeyaan waa laba shay oo qura, wax kaleba kuma jiraan. Mid waxa weeyaan inay ka dhigtaan warqad cadaadisa oo Soomaaliland ay ku saaraan sidii wadahadallada maxay ahaytay iyo geedi socodkii wadahadalku ay hore ugu socon lahaayeen. Waa niman ka duwan habraacii ay mari jireen madaxweyneyaashii ka horreeyay sidii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo ogolaa xataa nidaamka mashaariicda iyo horumarinta in Soomaaliland ay ka duwanaato maxay ahaytay Soomaaliya inteeda kale, oo loo sameeyo wax loo yaqaano special arrangement oo ah macnaheedu in dalalka iyo hay-aduhuba ay ula macaamalaan entity iyo jiritaan dal oo sidiisa u jira, wal oo aanay maxay ahaytay ahayn dal la aqoonsan yahay oo Soomaaliyana ay weli wax iskaga xidhan yihiin haddana saas. Taasi marka waxay keentay inay qoladani ka guurto siyaasadda oo ay isku dayaan inay daqdi iyo culays ku saaraan si wadahadallo aan raacsiisnayn marinkii saxda ahaa ee Soomaaliland ay doonayso in loo qaato. Marka tani waa warqad ka mid a warqadaha, waa qodob. Qodobka labaad, maadaama aynu sheegnay inay ku jiraan xaalad qallafsan oo xilli kala guura ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin kharash iyo dhaqaale aada u fara badan. Meelaha noocan oo kale waxaa loogu hanjabaa shirkadaha maalgashada maxay ahaytay dalka, ay maadaama ay sharciyadii dowliga ahaa iyagu gacanta ku sii hayaan inay ugu hanjabaan si ay u noqoto source ama il dhaqaale ka soo galo.
way wax ugu badan in ognay waxa weeye marka doorashada soo dhawaato Soomaaliya golayaasha kuraasta qaaliyowda xildhibaanka iyo odayaasha soo xulaya qowlooyada waan in waaqiciin baynu fahansanay inaanay doorasho wax la yiraahdo ka dhici karin Soomaaliya sansaanka u taalo marka labada qodob ee ugu waaweyn aan oran karno waa kuwaas saameynta ay ku yeelan karto wada hadalladuna ma muuqato waa sababta Soomaaliland gebi ahaanba mowqifka ay ka taagan yahay wuu ka durugsan yahay ka ay maanta taagan yihiin iyagu waxay isleeyihiin qarqarsiya oo ogolaysiya in miiska wada hadallada Soomaaliland iyada oo maxay tahay gurada laalaadinaysa ay soo fadhiisato laakiinse waa mowqif aan oran karo waa mowqif hooseeya iyo aragti liidata oo ay istuuseen inay ku shaqeeyaan way war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland arrinta uu kaga jawaabtay wax saameyna Soomaaliland ma ku yeelan kartaa arrinta war saxaafadeedkaasi aan waxaan isleeyahay waxa uu niyadda u dhisayaa waddanka maxay ahaytay shirkadda Imaaraadka ee DP World ee mashaariicda maalgashiga ku sameysay Soomaaliland wuxuu ugu dhisayaa niyadda waxa weeye maadaama aanay jirin sharciyad kale oo dowli ah oo ay ku joojin karaan waddankana aanay dowladda Soomaaliya cudud iyo xoogtoona ku iman karin bad iyo beritoona way adag tahay in ay ku khalkhalgeliyaan ama inay ku baqageliyaan saas awadeed warqadan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda wax weyn waa warqad ay ugu laab qaboojinaysay oo ku dejinaysay oo ku tusaysay inay tahay dal jira oo quwad leh oo ciidan leh oo xoog leh oo sharciyadiisii qawaaniintiisii xeerarkiisii leh oo heshiiskaas uu yahay heshiis dalka xeerarkiisa iyo golayaashiisu ay maxay haytay ansixiyeen oo aan ahayn mid laga hadli karo ama laga baqan karo saas awadeed waxaan oran karnaa warqadani laba fariimood bay diraysay midna laab qaboojin bay ahayd loo diriyay shirkadda DP World fariinta kalena waxay ahayd maxay haytay mid loo diriyay xukuumadda Soomaaliya iyada dhawaaqan maxay haytay iminka dhidhinaysay bilaabaysay in ay kiciso oo lagu tusiyay meel aanad maamulin oo gacan ku haynin oo shaqo ku lahayn oo dalka madax bannaan oo ka goostay oo aydan soo istigin arrinkiisii taladiisa toona aanad lahayna aanay hayn wax ku yaala ka hadalkiisa iyo maxay haytay siyaasadda faragelinteeda hadday noqoto mid mashaariiceed iyo hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed way professor Ahmed Muuse kulay arrimaha siyaasadda in badan baad ku soo jirtay waanad ka warhaysaa ugu dambeyntii arrintan maxaa ka dhalan karaa runtii arrintan waxa ugu muhiimsan in ay laga yaabo inay abuurto khilaaf cusub oo waanwaantii dhoweyd ee laga wada hadlayay in laysugu yimaado miiska wada hadallada sida masiirka Soomaaliland iyo Soomaaliya meel loogu tiirin lahaa maxay haytay hadalkii kakana ee labada daraf ee hoos loo dhigayay in uu noqdo mid aan turxaan ku sii beerin maxay haytay golaha iyo madasha wada hadalka ayaa ay abuureysaa in ay cabsi geliso waxaana ay culayska ugu badan ku keeni doontaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu tuurta u ritay in uu wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya uu qayb ka noqdo way dawad yar intaas waxa lagu dhamaaday qodobkii falanqaynta aan ku soo qaadanay hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la xiriiray shirkadda DP World.